sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay dahdo banaankau soo dhiga guri sambus ninkii dubto ayaaunay waa maxay go-aanka adag eeaan ka gabashada lahayn oo u gaaray luul cabdicaiis aabaheeda allaahu naxariista marxuumada go-aankaas oo ah haddii cadaaladdhare ay dhacdo waxa uu samayn doono run ahaantii cidna kama farxin doonto hadii cadaaladdhar ay dhacdo go-aankaas aabahaas inu qaato

cadaaladda kabadhaan loo soo dejin layah in kastoo he-adaha ammaanka ay dadaaleen haddana sababta kulan saddexaad loogu sii qabanayo maxay tahay ma wax qarsoon ayaa jiro sidoo kaleeto sadcali maxkamadda wuxuu ka qirtay inuu shidaalka asiga soo gaday rabay inuu guriga gubo waliba guriga uu gubaayo ay ku nool yihiin hooyo iyo caruurteeda ay ku nool yihiin

in uu dhibaatadan geysto suiid cali wuxuu soo qaatay uu soo iibsaday wixii uu ku sameyn lahaa micnaha wax kam ah meesha in ay ka dhacday uma muuqato

ninkii dhibka geystay o qayb kami bulsad sidoo kaleet iyo qaranka soomaaliyeed ama bulshada reer muqdisho talaabad ma farad gelin doont hadii cadaaladadaro ama loogu xukumi waayo wixi uu mutaystay ninkaa gabahamaruaaadaiaaain yar dada koor wahaa adakel mar dabekeloo دي مجرته وهذا هذا المجر عدالة ربنا قبل عدالة ربنا عنيك وحي عدالة الله أعلم المشاكل يكر أحكم الحاكمين عدالة دي سان باقنين سيادة درتي هذه عدالة دان لواء أما إيد هذا بلنانك أنصور ديك هاد نقولي زنبوس نكي دبتو أيا عوني أبا عبد عزيز وحوشي إنا قرش قادن دونين نكاس من اللوتو هذه عدالة درا إيكد عدا محكمة دا ما هيدا